madaxweyne ku-xigeenka somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada hargeysa kadib safar shaqo oo uu ku tegay isutaga imaaraadka carabta. warbixintana waxaa hargeysa ka soo diray wariyaheena maxamed aadan diriir. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saydici ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa kadib markii uu safar howlo shaqo ku tegay dalka dibaddiisa. madaxweyne ku-xigeenka somaliland waxaa madaarka magaalada hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socda xukuumadda somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, waxaana uu warbaahinta uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenku ujeeddada safarkiisa iyo kulamada uu la yeeshay ciddii uu la kulmay maadaama uu matalaya somaliland. waxaana uu intaasi ku daray inuu ka qayb galay shir ganacsi oo ka dhacay magaalada Dubai, kaasi oo looga hadlayay maalgashiga dhismayaasha casriga ah iyo macdanta, isla markaana ay ka soo qayb galeen tirada 8 madaxweyne oo Afrikaan ah. madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saydici isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay somaliland shirkaasi la tagtay qorshe cad, isla markaana ay hadda aanay kala soo noqon wax faramarlaan ah. marka hore ujeedada weyn ahayd oo ka qayb galnay shir ama madal maalgashi oo loo qabanqaabiyey 8 dal oo Afrikada galbeed ah oo la yidhaahdo UMA ka soo qayb galeen 8 dal, 8-doodii madaxweyne ka soo qayb galeen. meeshaas runtii ay isku yimaadeen maalgashadayaal kala duwan oo maalgeliya Afrika sida macdanaha iyo shidaalada, real estate-ka, dhismayaasha guud, wadooyinka, dikadaha, airportada. waxaana sii qaadanay faramanaan lamaana tegin xog dhaba oo khayraadka somaliland ka turjumaysa, siyaasadda somaliland ka turjumaysa. maalintaa shirku wuxuu socday 9:00 subaxnimo ilaa iyo 11:00 habeennimo oo casho lagu khalisay. runtii waxaan aad uga faa'iidaysanay amaan u gudbinay fariinteena dhabta ah iyo xaaladda somaliland halay ka soo bilaabatay halkay maanta marayso iyo waxay yegsanayso. maxaa dadkii maalgeliyaashiina meesha isku yimideena waxaan kala kulanay kamiryaal aad u fara badan. kolkii aan ka baxnay maalintaa shirkana waxaan dib todobaadkii dib usii joognay. runtii hawl badan badan baa runtii aan qabanay iyo noo qabsoontay. waxaan la kulanay shirkado aad u daneynaya runtii dalka somaliland. waxaa noo muuqatay maanta ama aan soo aragnay in dalkan jamhuuriyadda somaliland in aada loo daneynayo. waxaan ka xusi karaa shirkadaha macdanaha qaar ka mid a, waxaan ka xusi karaa shirkada maaratay daneynaya inay dikadaha ama airportada somaliland maalgashadaan. waxaan ka xusi karaa shirkada raba inay guryaha la yidhaha real estate-ka aqalada dhistaan inay maalgeliyaan. waxaan runtii kale aada ula kulanay kuwa daneynaya beeraha iyo maaratay kalluumaysiga. maxamed aadan diriir, telefishinka caalamiga ee somali channel, hargeysa.